su-aasha muhiimka waxa weeye mas-uuliyaddii aan qaadayaa haddiiba maarata musabbixi dagaal kale soo qaado soo dhow. Okay, ninkii waa baxay ba Saciid saaxiibkii Sacuud soo dhow xasanow, warqadii aad aragtay waa arkay amaguba, haddana maaragtay waxaad moodaa inay official tahay oo saxiixii iyo istaamihii maaragtay qaranka uu ku sawiran federaal, haddana mid fake baa meelaha marmaraya. Marka anigu waan fahmi waayey, laakiin anigu waxaan kala garan waayey runtii in maaragtay Puntland ay hortaagan tahay arrinkan iyo inay Soomaaliland hortaagan tahay. Waxaan say labada Puntland ba hortaagan, laakiin that is another topic koley. Xasan, oo su-aashaan rabay inuu ku weydiiyo, kaba soo qaad haddii Muuse Bihi hadda dagaal soo qaado, dagaalka hadduu soo qaado yay kula tahay inay la safan doonaan oo ay taageeri doonaan? Waayo anigu been kuu sheegi maayo, waan xasuustaa maaragtay maalintii dagaalka lagu jabay, waa waxyaabaha u baahan runtii in taariikhda ay galaan. Nimankii habar jeclo ee dee guddi gaara bay leeyihiin, isla maalintii ku xigtay go-aan bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen dhegeysta, anaka baarlamankii Soomaaliland ah sidan iyo sidan baa la sameynayaa, Muuse Bihina labadiisii sano ee markii horeba dee ninkii Saleebaan ugu daray ayaanu ku soconaynaa, sanad waxa weeye sanad kalena waa haray. Marka wixii dad meesha ku dhintay ha la ilaawo, inta jeelasha ku jira ha la ilaawo, dhibkii canshuurihii layska cunaya ha la ilaawo, xitaa ayaga laftigooda isdulmiyey oo maaragtay halkii la rabay inay in maaragtay canshuuraha Soomaaliland ee difaaca aaday in maaragtay ay bal wax ku yeeshtaan oo dhahaan oo ay su-aalo ka weydiiyaan siday macquul ku tahay in anagu isdifaacno oo jeebkayga lacagteeda ka baxsano, nuux taanina uu tijaar ku noqdo canshuurtii difaaca Soomaaliland. Ya marka su-aasheedu waxay tahay, ma laga yaabaa nimanka anugu markii hore waxaan ku tuhunsanaa inay dhabarka maaragtay inaga toogan doonaan oo ay wixii ay meesha soo saareen munaafaqadnimay ahayd, intaasoo sanay diidanayn oo lagu celinayo oo laawar dal la wada leeyahay aynu helno oo aynu arkinay maaragtay in runtii baaqu hal meel unuu ka imanayo markay tahay wax wada lahaanshaha in maaragtay dadka hal nidaam loo sameeyo, oo ay ka mid ahaayeen nimankii aada uga dhegaadeegi jiray, sidoo kale xitaa magaca khaatumo qabiilkii ugu horeeyee maaragtay madaxdeenikii Siilaanyigu qabiil ahaan baabay u wateen oo ilaa cayne bay u raaceen. Waxay yidhaahdeen maaragtay khaatumo xitaa iyaga aynoo keenay nimanka habar jeclo oo ma jirin maaragtay xukuumad hore oo Soomaaliland soo martay oo magaca khaatumo meel fadhiisatay, runtii iyagay ahaayeen. Marka xasanow, ma kula tahay inay nimankaasi mar labaad dhabarka ay ka toogan doonaan maaragtay nimankan doorashada sugaya? Sidoo kale iyagu haddiiba ay ogolaadaan ciidanka Soomaaliland uu dhulkooda maro oo halka maaragtay laascaanood iyo meelaha lagu duqeeyo, ma kula tahay in maxaa la dhahaa ajendii Soomaaliland runtii halka kusoo afjarmayso? qolo kaloo kanoo kale a furay qoladii waa furtay baarlamaankii isla sam title. Marka dadku waxaad moodaa inay xaggaa u gurmayaan, waa laga yaaba inay xaggaa meel isugu tagno xaggay badataa. Horta marka hore waxaan isweydiinaynaa Soomaaliland masalan aniga iyo adiga iyo rag kaloo fara badaniba waxaynu ka aaminsan nahay, iyo dadkan majoritigoodu 33 sano waxay aaminsan yihiin ayaa qodoba, anigu waxbaan ka aaminsanaya iyo rag kaloo fara badaniba, welibana ma garanayo tirada. Berigii inacigaal uu doorashada qaaday waxaan joogay Barco, qurbahan ka tegay 12 markaan joogay baa la qabtay. Marka waxaan garanayaa tiradii la tiriyey ayaa waxaa la yidhi 15% baa diiday goitaanka oo midnimo doonaya, idaacaddana haddana 14% baa laga soo daayay, tiradana saasay idhahdeen. Marka ma garanayo 15%kaas inta kun ay noqotay, dadkaasi ikhtiyaar ma laha ay ka hadli karaan. Maalintaa choice bay lahaayeen, lama xidxidhin,
لكن ما أنت تشويس ملأ اختيارنا ملأ أنا قاعد كم ذا دتك يا عمي سنة أنا صبح وان تواصي والله ذي كي لسه علي قارن وذني أيام كله ورا أنا من دم ذا كره ذي يا مركان دي بانو ديبا يقصور ذي بقى على كل حال راح نقص على أرض مركو هرا دتك ماشي تشوقي صدق هي صدق صرام حي كبرتين وسؤال السويدية وحقو دقيني هين قرن بانو النهاية وانو قوني أقوس جيجا ندونينا أقوس بن هلينا أنا قلنا واحد تاجنا هاي صدق كاسة نضوج ورمهليسان وتاريخ أنا قاعدين نقارنا ضد حقوق لقمة هاي السنة كرو أنا من سنين ما هاي السنة كرتان شرع إنجليز لكن كمان شقيه إنجليز حتى كونه كلا نجيبه نوشة جاي برجي أفريقيا كرتكي عينه مرك إير لقنا دقائق صدق كي لهم ترى أيه حد كاس هرتجيه كلا نجدد كيساق الله ينهره نكي قرنا يو قرنا يو ويا واحد كان عيد قال كان عيد برجاس لبي يس كرتكي أفريقيا كرتكي والله دري جودي داس حتى كاسان لو كلا سمي كاسان إنجليز أنا وقنا ديجا ماذا بيلا بيرجو كلا سميني وكلا سميني حتى كونفرو كلا وكلا سمي ديجا ماذا وكلا سمي هبر قدرت يوم رايحان كي وكلا سمي بيرجو لك هاجتي وصار نقول يا مبدأ أن عدد كان هايستان عرور تان لقول لا يعني يدق لقول شو بيو إيش لا يعدو قيد لقول شو بيو هذي ما أنت لدنا لقول سو عليو وإنه أجن هاي ديجا كان إنا حبض وحلا جا قاعد كرين سياسةنا بو هادلا لقو كين كرواي صدر صندوق دقم بو هادلا لا إلى عرنج سومالي صرنا يعني من تالا تيجي دتك يا لجران لا وردتك الله قصبي كرو دقم قصبي ويدين صرنت بعد دجال كسر وادو جيد يعني استيل ولي مسك حد يمسو دقينا أفر تيقف إبين توش يا جي 91 كي يريد دولة بينه هينو علم بينه هينو صدر دولة ضد بينه قصدايو علم كيننا على هينو إنجليز بحد ينو سميو عينو لنا هيو sida Ethiopia oo yaani wali waxa haystaan wixii aan 20 ka sanadood kala doodin wali ma iska bedelin ba marka ma garanayo still today they don't realize that xuquuq ma haysan kartaan marka ma garan karo mentality-ga meesha yaala ma garan karo aqoonta taala ma garan karto reality-ga meesha yaala reality-ga aniga oo yaro dhowr 20 jir ahay aan gartay iyo qaar ila midii garteen متعلن كودي السياسي كودي إنا عقال إيه عبد الرحمن توري يبا وقوينا يعني رجي وقوة وينا إنا ما يجيك سمتر قصوا قبل رجي اللحظة كي تشوغي إما سايا يعني واه رجي عثمان شامع كم إذا هاي إنا بوبا كم إذا هاي شامع محمد قال كم إذا هاي نكي لو رنشري إسماعيل أحمد إسماعيل تشالشا روري كنتو كي هايستي وقويقا وكم إذا هاي رجي أقوانتو وها وكم إذا هاي أحمد شال كم إذا هاي سو نيمت أيا قرتي أو شاقي كنتا dadkii uga taariikhda iyo sidee wax noqonayaan uga in ciqaalintu khayreed istaagi wal wadageysta ma jira aqoon wax la ila kursiga UN tayna way istiil ma maqlayaan wax maqlayaan qaar googo ku dul guranayo ku dul taajiray intii kalena tahriibtay oo aan aqli hore iyo cilmi lahayn oo aan aqoon siyaasadeed lahayn oo mid taariikheed lahayn ayaa horta dadkan madaxa ka haysta waxa kale oo xitaa arurtii lagu yiri la culooba qof kasto oo mabda'iina ka soo horjeeda waa cadawgeena adigoo reeb burcaad oo reeb burcaabay cadaw dadka arurta laga dhigay but I don't give a shit runta iyo realitygu aakhiriye ifkaba isma bedelo waxaanu imanaynaa markaa arurta laga dhaadhiciyay ingiriis baa dhul idin siiyey haddu idin jeexay 900 goor baan u sheegay waxa la yiri diinta ilaahay dadka hadaanay diintu gaarin ku aanay diintu gaarin ilaahay muxuu ka yeelay ilaahay wuxuu balan qaaday inuu si aan ku gaarsiiyo diinta ay maqlaan diinta muslimka halka uu sheesay la qoonay excuse male diinta muslimka maan maqal way la wada ma ilaahay sidoo ku gaarsiiyo uu yaqaan message waa gaarsiin waxan ku soo gabagabeynaya hadii mar labaad ay caruurta keenaan oo ku soo celiyaan aynu garanayno waxa ka dhacaya sababtoo ah todoba arimood ba ilaahay oo dadka ku taageeraya mid go ku taageeraya ingiriis ba dhul siiyay ilaahay uu ku taageeraya gaal dhul ma bixiyo cidna cidna xeer xeer dhul gama qaado haddii ku soo noqdo halkaas oo aan isiyir dhul taago waynu arrinkan maanta sool ayaynu ka hadlayno waa maxay telefoon baa igu soo dhacay sidada
okay waxaan ku soo noqday telefoon baa soo dhaxgalay waxaan ugu soo noqonayaa hadii caruur labaad maanta la keeno dabka la soo galiyo oo ay dhacdo wax meesha taala horeynu u aragnay bishan iyo laatankeedii buu hoodleen hore u aragnay sanaag bari baynu aragnay maxaa ka dhicaya maxaase dhici karaa haddaan cidimo ugu imanin waxa dhacaya waynu garanaynaa risoolka ku dambeynaya waynu garanaynaa haddii doorashada laysidhaahdo dagaalba ku jira muuse bixi siduu meesha ugu sii haysto uu isku dayo waynu garanaynaa hargeysa barca waxa ka dhacaya ka dhici doona waynu garanaynaa halkay ku dambeynaysana ninkii caqli lagu garanaya maalinta dhowr iyo labaatanka sannadood horteed lix iyo labaatan sannadood baa laga joogaa ayaa waxa iga hor yimi dhammaantood ayaa dagaal lagu qaadeen aniga hal nin oo kalaanu ahay dagaal baa nalagu qaaday suti gaashaan waxaan ku yihi shahiid markii dambe shan nin bay ahayn markaasa ku yihi shahiid iyo muslimiin orda waxa weeye waa shahiid iyo muslimiin bay ku jiraan sababtaan uga laabna weeyey ee caqligaasi i gaadhsiiyeyna waxay ahayd raggii cilmiga u lahaa baan dhegaystay inacigaal anigoo ka tegay dal yuruba ayaan ugu tagay abtigay wasiirka yahay gaashaandhiga ayaan ugu tegay wuu i dhegaystay wuxuu ihi niyaro fiican baa tahay waxaad aaminsantahay baan aaminsanahay laakiin dadkan maanta iyo xaaladda soomaaliya taalla ayay siday tahay aynu u wadaynaa bay ku yihi adeer waanad ku mahadsan tahay abti waxaan uga socdaa horta dhibayahow soomaali waanu arkaynaa halkay taagan tahay markaynu ka tagna waqooyi koonfur iyo dowladdii dadka mas-uulka ka ahayd halkay marayeen wax markaynu bal iyagoo go-aan baabay gaadheene gardarradooda iyo ingiriis baa dhulna siiyey haddaanan ka tallaabsan inaan dib ugu yar noqdo xad baa ingiriisna siiyey kun goorba ku celceliyey mar kastana waan ku celiyaa waana xaq in lagu celiyo dadkuna ay bartaan because taariikh ahaan umaynu baranin waxbaba isku biiriddii baan la baranin dadku interest ba umayn haynin xalku siduu yahay baanay dadku interest u haynin laakiin waa very clevers reer somaliland goitaanka dadka aamisan waa very clevers wey way ka dhaadhiciyeen way geliyeen dad fara badan leeg xadka ay mar walba sheegaan ee ay dhahaan ka ethiopia uu lamid yahay ka jabuuti buu lamid yahay kambuu lamid yahay waa dhegaysataa soddon iyo saddex sannadood allah yarxame cabdiraxmaan tuuri iyo ina magaag samatare iyo in biri la kulanay markaasna su-aalaha weydiiyey way ku qosleen yacni waxaan aan ka hadlaya waa dadkii go-aanka ee joogay ilaa ina cigaal khudbadiisa anaa idiin soo geliyey toddobiyo tobankii afartii may kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii youtubeka idiin soo gelinay berigaas baleeg maxay aaminsan yihiin caruurta waxaa laga dhaadhiciya xadka sida ethiopia iyo jabuuti inaga dhexeeya ayaanu xad leenahay bal si fiican u dhegaysta 1941 ingiriis wuxuu qabsaday soomaaliya oo dhan wuu qaaday bay xadka wuu qaaday bay meeshii talyaaniga iyo goorma xadka la jeexay markii sayidku joogay maxad baa jiray dhulbaatiya ma jirteen inoo dhexeeyey maya inan joseph la yidhaahdaa ninka maanta sarkaal ka ah wasiirka warfaafinta somaliland magaciisa isaga awowgii oo caaqil ahaa kora la odhan jiray ayaa inan ka kaxeeyey qolada talyaaniga markay majerteen iyo qaadatay talyaaniga dhiilka la galeen ayuu markii hore talyaani baa ina wada qabsaday foodhiga dabayaaqadiisii toddoba bilood buu ina haystay sekataliira hargeysa iyo waa maqasheen uu qabsaday berbera barco wuu qabsaday askartii wuu xirxiray saraakiishii wuu xirxiray talyaanigu ingiriis waa baxay toddoba bilood ka bacdi baa ingiriis dagaal kusoo qaaday waad ogeyd markaa talyaani baa ina haystay markii laga saarayna ilaa kismaayo saddex bilood ka dambeysay buu ingiriis qabsaday 1941 september xadmiyuu jiray waa maya ka kaalay 1950 markii ingiriiska laga soo kiciyay meesha iyo enta ay la wareegtay koonfur la wareegtay ee ingiriis yidhi waa protectorate kuwani kuwan kalena waa protectorate s y l unbaa qaadatay sidaa awadeed coronial baa ku qoran halkan in coronialkii la xoreeyo oo la siiyo daakhiliyad sidaa awadeed resefariana kuma jirto nfd na kuma jirto kuwanna kuma jiraan saasoo horta ingiriisku la soo haray isagoo afartaba wada haystay reer jabuutina soo macsuumay oo shan ninoo reer jabuuti markii jigjiga lagu sameeyey s y sha taariikhdaas dib ugu noqon maayo dad badan baa aaminsan s y l lagu sameeyey muqdisho waa saddex iyo tobanka inaan ahaayeen waa waxyaalaha historiga mar hore hore ansaxay kuli warqoladiina koonfureed idinkuna qaraxyada joojiya iyo waxaa sheeganaysaan waayo waxaa lagu qoray 1943 ayaa lagu qoray s y l may ahayn s y l markaas ingiriis baaba haystaba 43 markaa haysta xamar iyo hargeysaba isku haystay iyo nfd waxaa lagu sameeyey jigjiga oo soomaaliya o dhan koob iyo labaatan nin waxaa ku jiray michael maryama iyo nin ina salool la yidhaahdo iyo jaamacdheere oo reer soola iyaba ku jiray niman reer jabuuti ah laakiin saddex iyo tobanka inan xamar baa laga soo kaxeeyey maxay ahayn saddex iyo tobanka inan ee s y l laga soo qaaday waxaa la odhan jiray somali youth club somali youth club baa la odhan jiray ingiriisku halkuu ka sameeyey hargeysa
Somali Youth Club dadkan ima garanay halkay ahaan jirtay aan halka khayriyada dabadeeda ah caruurtu tennis iyo lagu ciyaasin jiray aan baar hargeysa agteeda iyo tennis iyo kubado iyo siin jiray atlas baa lagu bari jiray si uu dhalinyarada mabda'iisa ugu soo jeediyo oo uu u la falgalaan siyaasadiisa xamar buu ka sameeyay marka igriisku oo ogolaaday in uu youth lagu sameeyo kubada iyo la siiyo laakiin calabres bay hanay iyo xagga kale ugu qalibeen midniba doon bay ayay inamadii ayay ka door bideen halka marka ka timaado ciciya lagu sameeyay SY Asia dambe liiga inuu qaado waxba UN tageeyo yiraahdo macawaaqo Soomaali oo dhameey aniga halay sii dhiibo inaan gaarsiiyo xurriyadda dhamaantoodba waa halka ay arinto taariikhdaasna mar kale inuu geli doona maanta uma jeedno aan ka imaad hadaba xaq ay sheeganaya 1954 bayno ogaanay inuu reserve area bixiyay markii horena goday ilaa meesha la yiraahdo Harar ayaa Ingiriiska iyo Ethiopianku xeel salaasa daradhiil ku galeen Mililik baa soo gaaray markaas break sidee lagu bixiyay isagoo gumaysigii jooga meesha haysta ayuu dowlad kala dhiil la galay isagoo oo jooga ayuu bixiyay Djibouti isagoo Faransiiskii joogo ayay qorteen xaqooda tiradooda diintooda UN ay gudbisay UN ta ogolaatay markaa tan oo kale gumaysigu buu ahaa isaga gudbiyay UN ta dabeetana sidii baa ayaa registration loogu sameeyay Kenya sidoo kale isagoo Ingiriis joogo ayay UN ta documents koodii u dirsadeen iyo magacoodii sidaasay dowlad walba ay ku sameysantay inaga Ingiriis ma aynaga ka tagay markaa iyo Talyaan 1963 waxaa la dhigay UN ta yaala xadka lama bedeli karo sidoo gumaysigu kaga tagay sharciga yaala waa maxay UN ta 63 lagii waxa lagii xuduudaha lama bedeli karo sidoo gumaysigu kaga tagay waxa inaga tagay inaga markaa yaa garanaya sheegay waxa inaga tagay Ingiriis iyo Talyaani Ingiriis waxa inaga tagay iyadoo aadan cadda fadhiyo beerta xurriyadda calankii dawladdi ku meel gaarka ahayd Cabdullaahi Ciise ee afarta sanadood iyo lixda bilood sudhnaa kuraaji la suu meesha la yiraahdo fiisha governo iyo beledweyne sudhnaa iyo UN ta in soo qaadanay oo layna ogolaaday inaan ku xirowno maxay naga tagay inagoo calankii UN ta sudhnaa ee Italia della Somalia sidana oo layna soo ogolaaday Cabdullaahi Ciise iyo guddidiisi Shicali jimcaala ku jira ninka maalinta 17ka ee May April oranaya abril bay 17kii iyo 12kii ina xamar bay galeen shirki shirka bacdi weeye marka layno ogolaanaya calamada layna soo siinayo ee warqada ina soo ino qorayo UN ta u qorayo ee Ingiriiska loo soo qorayo ee la leeyahay dadkaas walaal ee rid loo sawirayo xoolaha la leeyahay neef yar oo waraabe qabsaday iyo adigoo badan oo sawiro halka didsan la leeyahay neefka hadii laga gooyo waraabaha xagee buu neefku qararaya waa afdan bay ahay oo loo qorayo UN ta den maxaa dhacay Ingiriis muxuu naga tagay aadan cadda beer xoreed fadhiiba SYL ba ka doobiyaysa waxa ka gabiyay ninkii la oran jiray Qasim Cali Sugule waxa ka heesay ninkii la oran jiray Cabdullaahi Qarshe so name it waxa ka heesay SYL galay waxa la oran jiray gruubka kale inaga ka soo horeeyay waxa la oran jiray the greatest waa garabkii ka soo go'ay ee Cali Xuseen u gabiyay Cali Cilmaafiray iyo Cali Xuseen baa u gabishiray oo said Cali Cilmaafiray wuxuu ku haray qaybta kale the great Cali Xuseen baa ilo yimo gabyaya oo ku biiray gabyaagi maxaynu qaadanay markaa calankii iyo inta sudnaa maxay Ingiriis naga tagay inagoo wada soconaa isku calana Talyaanina maxay naga tagay inagoo isku calana bal hadaba xadka ay sheegayaan yani waa dulmigu halku ka socdo halka qof ee ku dhintay Ilaahay wuxuu qofka xaq darro ku dhintaa ee lagu dilo bila aadanka Ilaahay oo dhanba dishi haddaad nooleysana intaan bila aadan abuuray baad nooleysay bal dambigaas intuu le'eg yahay ee ay iska ciyaarayaan ee dad ku ciyaaraya maanta muslim sheeganaya hal qof oo aad gardarro ku dishay inta aan bila aadan abuuray ilma aadan oo dhan buu dilay qofkaas ayuu la dambi yahay halkana ciyaar ciyaar baa loo soo galaa iyo kaftan iyo waxaa la garanay inba maalin walba laynoola soo galaa iyo dagaal baan ku qaadanaya xad baan u leenahay dadkani ma muslim yaan ahayn dadkan iimaankii iyo diintii xagga laga geeyay aan xasaro inoo soo koob iyagana waxa la yahay haday maanta dhacdo xasa sheekh waxa la leenahay shalay indhahaad ka xiratay maanta indhahaagu way soo jeestaan midnimadii waxa ku xiratay sool iyo sanaag diintaadii iyo iimaankaagina wuxuu ku xiray sool iyo sanaag ayuu ku xiran yahay halkan Puntland iyo waxa isku haysa Nordic waxaanu leenahay maanta waa shahiid aragti kule
مركي دين قطوة شهيد ضد مسلم دجان كود اللغوس الدولية مرك لبعض النجالة بنسي وشهيد مرك صدحنا وضد مسلمنا وإلهي قرنيو أو أبهنا يون الدايلة صدح ذا الرماد با حس الشيخ وحنولي النهاي هذا روح كلا يأجد صدح يصد الصنود بدل من دكان لجيتشري حس الشيخ نوح إنه ما تفرين تينو فرين نوح ويجي حس الشيخ أو آخر هذا لقى على حساب تمية دكان إف كان هذا لقى على حساب تمية الدوك أنت تكون نوشي أنت آخر شيء ترى هذا ما ده هذا الطحي هذا ما أنت كسي شيء ستو أنت دجال المسوق هذا وحنولي النهاي تيصل فري سي daqaaro hooda si ciidan madax xiradi gaashaaniga ka fur iyaga al shabaab dhinaca kaga soo dhufan buulaanay hadaas war walaashaan ay sarra raajisan oo Itoobiya iyo qabqabtaan Soomaaha oo aad ku garnaqso weydan dalka noo soo dhigta garta anaga idin qaadayna idinkii xasan sheekhe waxa diidantina anaga idin qaadayna ha ka yaabina inaan muusa bixiso aad farisataan ila la mabda' noqotaan ina isku jeedan noqotaan in abi idin aydan wada xukumo wallahi baan idin ka yeelaynin gartiina soo dhigta Soomaali dhexdeeda مدى عيسو إن ما تلقوا إيغان كارو وحا كسو سعره هرقيسة حس الشيخ نوحان الحيرة دي ملتري الكفر أنا قاعد إيمانا يا أنا قاعد إيمانا إيمان وهي عره برعو ومحانو دو دي حق در رضا يد دول ميغا أي قد قال لما يا خير بورف بحالي غير سيداو دفاع عيسان باو دفاع عيسان وهي أجر با كوهل إيسان والله بان بين إذي الشيقين أجر با إلهي كجهل إيسان وهي إلهي وحوري ضدك مسلكا وقرنقا وقرنقة كي دي ذك عن توضع سارة يا حق در رأي الظلم كسو على صبت صندوق بيدتك الودقي ينو الودقي ولا دي ذي إنجليسي ينسي يرلوك هذا وخاص السلام عليكم ودك سعلي بيال أدبال ما سنتي حاجي وسودو إن شاء الله وراشة دقان وسويسة وليدان كاهوريسينا ده هذا يكوستيان فوصة دريمركا صاحب كي فارح تشينجا يسعدنا والسلام يا دمان تنسو ذا دواء داقو ورا نسودو وانو هاي هرطة ذا الحسن ما شاء الله تبارك الله سفي عن وهالي وانا جعل هاي ميلا وكجرو إنو قهل حقيق دون التابتا ما انت وحي قلدان ووشيدا وحي صحان ووشيدا ما انت هدي او انا يبوسو فرارتا او قلت كيب او ايشو غينا كحنا قما اهر بغينا قفقل ووشيدا يا كرتا حسن شيخ رواي وكإحضي بقولك وبقول وأنا واسديه كذا وحياه بدل نوحي لنا يا أدب ما هذا كور أفكار كذا وجنسي لكن هذا هدي مهلا بعد إيتو بي يقولون أي كسر قطع أو هذا الإنسان شيء جاين كور وحسن عين إن هاي جبل أنا وعبد أنا وحالك هاي نقض على هاي يوال عبدي اللي نواب أوجينا عبد القاسم مالكي وحدين عبد القاسم داني وحو تغي ماشي أبي وهالكو مكو جرو حمر عبا حد أنت حسن شيخ عبا قبل ذي آدي كرب أبي ما آدي كرب إنتو حسن آدي والله يقول بالله وطلع حسن إني هلع وكعيس مقدشو أنا بلانك عمي قاضي أنا بلانكو قاضي إني مقدشو أونا الباب أونا قصر بحن في لغا هادي أونا أفكي أخر أبدالين هادي لصو ويرانو ولا غير المقدسة مركنا عام صايان مركنا غير المقدسة ما عام صايان هذا كنت شنين مركا حسنا وأبي هاي قالت وقالي وددبوا لي أنا من هاي دوه هلاي ووجي دا إلى إنت عربي إلى إتو بيوت إلى لفت نجائيه مرة بس يروح بس اللغوص قاعنا يعلم اللغوص شوي وأرجي من هاي دوه أرجي بكوت ليه وحيلنا يو بالإسلام هاي والعليم بالأطرة يعني هذا marka hor waa xiriirinaay hadda haduu si di hor uga aamuso da Soomaaliya dana u jeedo marka waa been mudashadaan hayno waxaan garowsanayna inuu yahay wixii la sheegayo aad ku dadka ku xamanaayeen marka ma dhacay been mudash inay ka aamusan xasanna boqolkiiba sagaashan waan kuba inuu la ka aamuseen marka ay soo duulaan waana SSC qaato mana فلا سين معي مركود هون أيضا صار إكليتان أيه إسكيلين هذا هو إسكيلين أيام سومالي أنا أول تعبان قرب دقارة وحوله قرب كونان معه حسن لا بلن وحاء شعب سومالي يمكنش جو هدوكان دول إن في لذا الباب كده أولا خلي سمعنا مركا بولا نهجني بتو بينا وحي رتا شيخ أقواس صدر هبلو سنة لواي وحاو ملينا يا إتوبي هو العيسى وحي لغا هاديو أقل الدهر أنا أحكى أنا
marka waan ka baxay qaatumana way istaagtay SSC qaatuma waa aragtay warshada aduun waxa socdo waa u jeedin ay bulaashay wayna bulaalaysa kii ka xunna asaga u taala hada meeshan ha iska caaleeyo runtar waa la ogaan doonaa hadduu Muuse soo weeraro asagaaba caruurta yareed jeelasha gelinayay waan ka baxay حاجة هاموس انت يا ذاك بحقي صدو لحلة thank you thank you دمانتي واني سلام يا صباح مناكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تايتل كحوم وضع تايتل عنادة بركة نود دينو كحللنو انا مطبو ان اسزي دولان لغسو يحي سأبتوها بركة دقال لقاضي ان برنسبو in principle waxa loo baahan yahay afar waxyaalood inay gacanta ku jiraan number 1 ma haysataa dhaqaale dagaalku gashid usubbiix waan ognahay xaaladu ku sugan yahay financially marka shaashu horeysa taa weeye mid xigta ma leeyahay political coalition oo arrinkan kala shaqeynaya waxa la socotaa asagii xisbiyadii beesha ka jiray waxa la taageeray haddana waxaan lahayd su'aal federal government politically waxa isku raacsiin ma jirto dadka dariska lahaa waxa isku raacsiin ma jirto so politically ma haysto coalition arrinka kala shaqeyn kara militarily hubkiisu ugu waaweynaa waa laga qabsaday waa dhexdaas senior leadership military isi xabsi ku jiraan waa prisoners of war waxay joogaan go'jacade arrinta shurtu waxa far ugu ma jiro mid xigta walaalaha qoyiga especially ruuxi arkeysa ma ka haysta support public support waa maya marka dadka oranaya SSC dagaal baa lagu sugayay waxaas waa iska xaalada uu rumidu ku xajiraan xaalada uu andadaan waxa ka ogeyn sida loo dagaalamo aanan ogeyn dhibaatada ay leedahay iyo the cost of war marka maanta Soomaaliya in qoloyin duusho qoloyin kale ku duusho waa dhamaatay even Somali federal government ayaan balcad aadi karin maanta because of yani those things marka horta dadka niyadda nabadu sheega maxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay waddankii haddii uu yahay waddan Soomaaliyeed oo ay jirto Somali federal government the end of the day mas-uuliyadda waxay koraysaa waa ayaga mas-uuliyadda the end of the day waxaa iska leh the responsibility Somali federal government oo u haysatay mandate inay waddankaas midayso khayraadkiisana dadkaaga faa'iidayso cadowga gudaha iyo dibadda ay ka difaacdo haddii inta qaban weydo mas-uuliyadda ay iskan now shalay tii daraadi waxa laga hadliyay siyaasad ku raacan yani ninka sajeebkiisa intuu kala soo baxo oo dadku ku wareerinayo waxaa ka mid ah in dadka helaal isku tiro shalaytu waxaan tagay meel dad waaweyn ay joogaan oo title ay kasoo dhigteen SSC baa duulaan lagu yahay maamul Puntland uu ka mid yahay ayaa duulaan ku ah asoo u hiilinaya Somaliland what the fuck you talking about that's my blood and flesh ayay niyadda ku hayaan in ay leeyihiin dagaal baa lagu qaaday that's useless how ay yihiin ayagaas sheegaya inteeda kale why ayay Soomaaliland maanta dagaal u galaysaa maadaama aysan cadow u arkin dad kale oo Soomaali ah maadaama aysan ay awoodin inay dagaal gasho maadaama ay yani rewqooyiga naftirkooda aysan raalli ka ahayn inay ku sii sugnaadaan situation noocaan marka maxaa keenaya dagaal
marka dadku waxay u barteen in conflict habeenii maalin laga hadlo aniga hadeer waxaan idin ku imid in aan dadka walaalaha oo wax garadka la wadaago markaynu ka hadlayno maamul maamul horta wuxuu leeyahay spokesman wuxuu leeyahay maanta hadii Somaliland arrin lagu eedeeyo the people laga wareysan karo waa maamulka SEC sidaas oo kale Puntland sidaas oo kale laakiin ma ahan nin aan employed ah oo aan sharci lahayn shaqo haysan aqoon lahayn deficiency-kiisu uu badan yahay inuu uma daawareysho habeenii maalin yacni notification baa idinka siinayaayo iska ilaaliya maskaxdaysan idinka ka cayaarin it's easy in space la furto laakiin it's very difficult in dadkii wax wanaag ku soo kordhinaya akaadi absolutely it's difficult waxay u baahan tahay skills waxay u baahan tahay knowledge waxay u baahan tahay expertise and so on and so on and not everybody has it aniga waxaan u socdo waxa weeye shalayto waraaq baa soo baxday Somali federal government ay ku invite gareynayso maamulada kale waxaa laga reebay maamulka SEC haddii qof uu su'aal qabo laba hortaala waa wan inuu sugo ilaa ay SEC maamulka SEC qaatumo uu ka hadlayo arrinkaas oo uu oranayo arrinkan waa laga soo wargeliyay ama nalaga ma soo wargelin oo number 1 number 2 haddii legality-ga laga eego yacni sharciyan SEC qaatumo waa state u socda inuu noqdo Somali federal member state legally wili noqon sababtoo ah SEC in principle wili waxay ka tirsanayd Puntland waxa socdo in la kala baxo and so on and so on waxaan waqti bay u baahan yihiin iyo dhaqaale iyo waxay u baahan yihiin howlo kale marka dadka maskaxdooda in lagu cayaaro ma ahan dadka maskaxdooda in lagu cayaaro ma ahan and it's not fair and it's not good for us aniga waxa ii muuqata inaynu ka wada hadalno lost opportunities ayna ka wada hadalno sidii Somali federal government ay sharciga ugu soo noqon lahayd sidii ay ula shaqeyn lahayd Somali federal member states-ka sidii ay ula shaqeyn lahayd ama aga shaqeyn lahayd sidii wax looga qaban lahaa cadawga Soomaaliya oo ah nimanka madaxa duubtay security-ga ay wax uga qaban lahayd iyo sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka wadanka ku jira Soomaaliya hadder average dad badan oo dhalinyaro ayaa ku nool dadka waaweyn ama ba joogaan ba qaarkoodna waa dhinteen marka qofka hadda dhalinyarada ah waxa kaliya uu hanqabtaagay waa opportunity how do we create opportunity how do we invest in their education and health that is the discussion low bahia and it's difficult I understand that of course kama hadli karo sidii wadanka dhaqaalihiisa kor loogu qaadi lahaa ama investment loogu sameyn lahaa dhalinyarada hadda soo baxaysa laakiin waa inaynu dhageysanaa and the few people oo arrinkan aqoonto leh lixdoo kale waxaan laga mahadceliyaa badana wuxuu raajaa Soomaalnimo laakiin markasta suurgal ma ahan inuu fursad u helo dad expertise u ah specific issues haday noqon lahayd security-ga haday noqon lahayd dhaqaalaha ama haday noqon lahayd xagga diinta iyo dhaqanka in la helo waa adag tahay because dadka wax yaqaana Soomaali ah way yaryihiin absolutely few way wannabes waa jiraan oo iska dhigdhigaya laakiin dadka aqoonta in depth kala hadli kara topics-ka dhex saxda ah waa yaryihiin few way sababtan saa idin leeyahay I have been an economic and employment developer for a long time. Reason I didn't lay out how we today had been laid out IMF, World Bank, I saw one, and big institutions I saw one, or Iran, and had your some no can of PhD, the Gala Soberte, Yakana, and Sini, and Law Yanikop Enha, the Gala, and on a local level. يعني قف او اكسبرتيز ما كان هاليو جنرال ايكونومكس كمالي وان كان هاليا ان سيري لديسو ان دد لدجيو دد كان شقه لو سميهو دد كان شقدي قبان لهي وخي كسو بخلا لا هادلو ان سو اون ان سو اون وخي او باهانتا اكسبرتيز وي دونت هاف ذات marka hadii ay jaamacadu igu soo sokeys hada ay soo wacdo oo ay tiraahdo historian somali can absolutely waa adag absolutely waa adag tahay
هدار جوجل غريسان سومالي هستوريان in principle مهلس واجران دادو حسك آخر آخرية لكن ماها وحا verification لماها ماها وحو صوبرتي وحيل سي يوحو يعني ميالك لك سوحو تيستي the point I think الله اللي وحوي انتنا انت هلك كجر تحتا هدي آتا حتا دوكش قرآن نقو specialist دادك هنگاد سيد لوبرو هذا هو حين أوران كرنا سو ون سو أو جوغا مغالا داس أيا نمبر ون كا أصوماليا سيدي هنگاد دا تلوبر then we have something in the record saying like that person هلو دا بيستاو أرنكا مركا وايد كل ديرا هذي رالي هذا شغان قلا يا هدير أرنكا ونسو قاتنا وحاوية إنان دبدمس كان نغضو حالا دا هجرة إنان الله اللو والا هيغا رونغ ويغا خجرو آنا إرادة كسو بحا أنا يوحا نغبضا هناك absolutely عدالة دا نغا بدن وحان نغا بدن good leadership نغو حيلا اينو فوكس كرينو والله I'm telling you the amount of time we spend on spaces yeah you could be PhDs you could get specialist education of or something whatever that is and لحلوة كوكسو علي والالها اقرار لها قلت دو قد عاي آنيا يشدان اسكالة وحي وناغا إله اسكالة وادي السلام يا دمانتين كوهستيغن وكومات سنتاي ammo en waadi degsanaya baalkiga aan dhagaha gashanaya ee laakiin shaqan galayaa raaliha wajahay inaad la isjoo bay ka sana haaji wa haaji aad badan ma tan tirunti walaal insha Allah wan weeyna dad xiliin oo heesid marol baan siinaya inkastoo aan jalaa inaan topic ka yar bedelo marolow aan su'aash ku diinay kolki ku horeeyay waxa ku qornaa مسؤولية أقعد يا هدي نكي بحدا كان كلو أسؤال في صدو. يو أبو مازكوا السلام يا هدي أصحابك يا سلام عليك ورحمة الله تعالى وبركاته. يو ده تبرين ده قالوا بنو مغلي لما وقت ده قال كنا يو. يو ده قال كو مشكلة دي شلو يا هم. ده قال كنا ده في بدن مش واقعي ما أدري بقى شيء مبوي. مغني يو ده قال قاسي ده مشكلة ده قال يا مربعدي ده قال كقاعدة. لكن نيو دغال مولاكسنا انو دغال كنت هل المايو لكن هاوش سوو دغال كامارتات وي ماشي خلاصنا هلكاس جوغان او ميكو ميلا بولان باي كوبر خاص سناك دوني اني تغان هذا مغالده عيار غابو مغالده وينا اي دوني يلكاس يلادان وحبين كلا قايبنينا قيلفتكود مشكلودو دوما يرا او مشكل بي ولاد يقاس يا ديباتو and the other shamal lana the kulan madam gorshadina lagu heshiyay ee malaabo lagu heshiyay taabeen and halka dukii waxaad ka tagtay soo celiyo kale murani uu taas u taas and laakiin yow and adeer xasan ayra sheekh madam min taariikhiyan yahay space kan ugu baado maro han ugu baado buugisa soo qaato horo soo qaato adu waxa hayo dadku waxa uu faa'iideeyay كتب في على الرسول عن بقى الوضع إنه ضد كان ديان كدجن يور مقارنة صحيح أبدا من دون هنا الشمال لأن بدر وضعنا موت يضد كسول حي أول مرة وضعنا موت مقارنة الشمال لأن دولتي ضم في على تقع سيمبل هذا واحد وهي ضد كده ضد ما دي مرايا خلايا ضد بقى دي مرايا نعيب بسيب روما فلايا عقوم مرة شوي المشكلة ده هذا هو مكا halkii ba si aad tahay ilo wal ishiye barune laakiin maxaa keen inta odayaal u soo diri lahay odayaal dhaqameed iyo waxa maxaa keen inuu ciidamo iyo dowladis iyo adduun iyo ciidan marka aad aragto waa dagaal laakiin oday socdo oo bal waa qaldoonay hal ahaan dad kale laayay maalin rabadan qalab bay aheedo saasal wiil yaqaana in xal la raadiyo laakiin ciidan la dowladis ayo baraha bulshada soo gelinayo taas cabsiina loo arkaa Soomaa walaa tii walaal waxaan isku weyn u aragnaa wax dad baartay ku dadanayay moqti oo mushkiladan dad ka shaqeynayo twitter oo soo faray dagaal bala qaadbaan ka shaqeynayo ilaa aan duwan arkayna ciidamada wax barbaray balahaas laakiin ciidamadu ma wax xojinayaan kuwii meesha joogay ma trade baa ka soo socda xagaas qaatay qoloyinka
أنا ما قررناه لكن كل عيد ما لغنا غاتي كل دقال وبيوصل عن قال رجع عن لكن ميود واحد طاي فصبة الشمال الآن وين خبط دي فيه كل نقطة وين خبط بس في قارم أقول الشمال الآن هذا مش كده بدك بالعرس وقت هذا هو قوش عدك لو عصب وهرلي مقول هذا سحل ما أوكيه من أرنب دقى عشان تعال حوارنا هديو ما أنت مدي أصوب عن تقوة تأذ أركت من أذ للبحش كل مفطي هدو أصوب مدي عن تقوة تأذ أركت وحرس لي لو دقى المصور لا مسوي قيد مصور لا مدي دخلنا Somali land waa dhulki Soomaaliyeed laakiin waa magaci waa dhulki Soomaaliyeed intaas le waa hadda Somali land uqdadna kama qablo ee problem la nagu ma hayso wili meel fog ma ahan laakiin waxaan u arkaa aniga kulli aqligeyga meesha oday dhaqameed iyo gar naqsi intaad ugu iimaan laheedeen iyo qaladka aad gasheen yaani ciidan dowladus ah ilaan dadkii adduunka hadda uu ilbaxay لا غير صوتي هراء فريق الرجال مش على بشر السنة دي هراء واحد غيره كله أضيع المال أضرب أوك أضيع النقمات أرشوا بالان كهدي عصوكا أوك منكوا عاتم أنا ليك أنا ما أقدر على شيء جد واحد أضيع إيش صوت دفتر مكاني لا يعني أنا على شيء اللي أقولي أرسلني إنه أنا ميت كي جديد فلت على سو شيء I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. لكن هذا سعلا لو حكولي العرق أمك الغيبنين بس بس يجب أن تخويان لما ما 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 لنتحسن للحساب تمويا لكن حد السي لكن the way it looks like there's a war coming that's it and I don't think so واركي دونا إنك استوى حالينا در Soomaaliland laftigeed iyo xitaa 18 maybe soo diyaarinayaan hubba beeraha lagu gurguraya waxa la rabo in caasimadda la keeno Sidolitus 18 maybe wax loo sameeyo anyway we gonna see laakiin waxaan jeclaan la maadaama waxaan aan waliid waxba dhicinayn inuu na maaragtay gaastas kaga sidana waliga fiican yahay koormadan title ka waanuun waxaan jeclaan la inay yar wareejiyo waayo waxa weeye ninki madaxweynaha Hassan waxa weeye igaar hal muqdaha de waxa weeye dagaal baa lagu jiray Ethiopia dagaalkii Ethiopia inuu daacadkii in kale wallahi hadda waa ka soo rabdaantu waa dhamaatay tii rabdaanka kulli waxa la lahaa ma aragtay bal aduun ilaa ma wax kula tii Soomaaliya Ethiopia dagaal ku qaadi karto aduun waa la tiraa dagaal ku qaadi karta ma yadoo u daa u daa soo ma dagaalku ka ma moogtay in duqo hadii daacadka tahay moogtay ninkan Hassan waanuba diyaaradda Ethiopian Airlines wuxuu daawadaa iyadoo ka duushay garoonka maareeyay Muqdisho officekiisu ka daawadaa and at the same time noo nimankani dhulkiisa bi joogan hawadii biskaar qaladeenayaan qunsuliyadoodii sidee damaanmood loo qabtay Hargeysa garoona lama xirin marka aan waxaan jeclaan lahayn inaan ka hadalno waa maxay sababta madaxweynuhu leeyahay Ethiopia dagaal baan kula jira hadana diyaaradii ay u ilaaleen ka horteen u dhufdhufiyaan way wireless with you ninkani daacadkii waraa lixlow dhigashada lixlow waxna waa siyaasad waxna waa hawl kale diyaaradahan iyo waxaani dadba u shaqeeyaan dadba wadaagaan dad Soomaali wadaagaan oo shaqeeyaan hawl ay wadaan marka dhaqaalaha uu soo galaa moqti marka asa sheekh diba haa stubber moqti inoos kala soo garreeyo adiga do you think hadii Canada Justin uu yiraahdo listen aan waxa weeye dalka Mareykanka waxaan doonaa ka sameynaya I can do whatever I like halay imaado qunsuliyadan ka furanaya badoodan qaadanaya I can do whatever I like hadduu yiraahdo do you think Joe Biden will accept Canadian Airlines in ka duulan New York do you think he's gonna accept it
madaxweynaha Soomaaliya markuu wacayay dalalkii uu ay taageero ay ku taageerayeen inaan dhulkiisa badiisa aan laga qaadan Erdogan ba kamid ahaa nimankii isku aragtida ahaa wali Hargeysa ku fadhiyaan iyo tii qunsuliyadda Turkiga joogta inaanay madaxweynahooda la aragtay hanay dalkooda Turkiya marka inaadar waxan waa huuha weeyaan adarow ya huuha weeyaa smaana gan entertainment adarow Saciid baan soo dhaweynaya Soomaali hadii daacad ka tahay qoysiyada bal ku qunsuliyadda u furtay horta aan aaminsanayn in madaxweynayaashu ogolayn hayska erada baan leeyahay ku ya Saciid soo dhaw waa maasa tahay lixlow waa salaamay akhyaarta hadda haddii warsan si fiican u hadlay oo wax badan ka hadlay waxa weeye hadday Soomaalidu waana qaadanayso iyo anigu waxaan iska ahay dadka realistika ah beentana ma aqaani Muusa dagaal soo qaadaya waxaan u arkaa de ogow qofku waa rafan karaa laakiin saddex waxyaabood ba ogaada horta dagaalka si kasto xataa awooda u leedahay isleedahay waxbaa maquulin ka dhaa xataa iska dhaadhicisid ama arrafanaysid dagaalku kuma yimaada tira badni iyo dhaqaale iyo rasaas iyo markaad suura tooba iyo suurata anfaal haddaad aad u akhrisid dagaalku dhan waa fahmaysaa wuxuu ka kooban yahay يعني كمن فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله يعني إلهي وحلي إياي إمسا كوح يري كوح بضن كات كاتي إذن كإلهي يعني تاسو آي كالليفة يسو أما إني حقو تريري يعني قولة ذات كاتو ير أما إن لظلمين أيو وحكا اللي حسن أو يري حدث قدس باتشراء إني حرمت نفسي ظلم فجعل بينكم محرما فلا تظالموا ظلمي جوحة لمبر وانكا انا عددتك لكويدة بالرود أما الدرس كأه درس كنا